أفر أسكري أو كتر سنعيدا كيوباندا يا مدلح مع الموضة وإسقارين يسي وقبت بعدان على الشباب ولو ريجي سلقي بول مرير قبل كشبه لاو سي أفايانو هادلي يعيد مدى يوباندا يا شاقي ناس كارتان يكبت بعدان ويرركي على الشباب يقو كدو من يقودها يهريرها سلقا لو ويرري بول مرير وحو شاقي ناس كارتان لهلي كدي مركي عيد مدى يوباندا يدي بولو ريجي سلقا بول مرير قميستي تضبات كي لسو دافاي مركي آن سلقا كسو لابني عيا لكولاني ناس كارتان وادو تبرير غا جي هراد درتي سببتو وحي نولايين او يكبت بعدين كادي دو دا يو يري taliyaha waxa uu sheegay mid ka mid ah askartan uu kaliya isku dhumanay meel gaar ah warkan ayaa ku soo beegmanaya xilli madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in 24 askari oo Uganda lagu dilay weerarkii 26kii bishii ee hina dhaaftay Uganda ayaa Soomaaliya u soo dirtay koox uu gaaminayo taliyaha ciidamada dhulka si ay u baaraan weerarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu si gaar ah farta ugu fiiqay laba taliya oo ku tilmaamay sameeyeen isagoo sheegay in ciidanka ay ku amreen inay dib u gurtaan bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blast kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blast waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo